maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirweynaha higsiga caasimadda, kaa in muddo ah ka socon doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirweynahan ayaa waxaa qayb ka ah qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, bulshada rayidka, ganacsatada, ardayda jaamacadaha, iyo dadka baahidaha gaarka leh. Shirweynahan ayaa socon doona 3 maalin ee soo socota, waxaana looga hadli doonaa arrimaha ay ka mid yihiin 1. bay'ada iyo la qabsiga cimilada, 2. kobcinta dhaqaalaha, 3. adeegyada bulshada iyo guriyeynta, 4. amniga iyo badqabka bulshada, 5. kaabayaasha isku socodka. Xiiri Axmed Roble, xogeyaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa si rasmi ah u daafuray kulankani. Waxaan rabnaa inaan 3 maalmood hadduu ilaah yiraahdo aragtidiina la aruuriyo. Aragtida inta ka dhiman markii la isku keenana aan meel marayno oo aan u sameyno qorsho ama hiigsi cad oo laga sameeyo qoraalo laga sameeyo oo hay-ad walba institution walba ay maaragtay ay haystaan. Dabcan waa inuu asigana la jaanqaadaa maadaama annaga haddaan federaal nahay. Maamulkiina uusan weli helin ka maamul gobol, maamulkiisa xor u yahay oo maaragtay howlihiisa maamul xor u yahanahay. Laakiin waxaa naga maqan statuskii oo magaaladu ay lahaa lahayd gobolka Banaadir uu lahaa lahaa, kaasina dabcan in sanadada soo socda markii ay xildhibaanada cusub ay yimaadaan in dabcan doodoodii iyo la furo. Gabagabada kulankani ayaa laga soo saari doonaa warbixinta higsiga caasimadda ee mudafurintiisa ay noqon doonto 2022 ilaa 2030 oo ah higsiga fog ee caasimadda. Maxamuud Aad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.